hadiiba ay dhacdo in xukuumadda erro uu soo dhisi doono iska dhixweydo ma laga yaabo marka lina tirado farteeda eedayay ma aanu ma oran horto waa sii tusay madaxweynu duunay anuu la dee xilal kale duunayn hay'ada baqdin kama qabo waayo xanashada guusha waxa ka weyn hirgelinta mabaadiida ka weyn marka adeer anuu dee mabaadii baanu la tagnay madaxweynaanu isku raacay haddii ilaahay ka dhugo hirgelinteedii baa taagan mabaadiidana wuxuun baa hirgelin karaa nin dee markii hore soomaal gashaday mid meelahan iska joogay ama hore fadhiid isaga ahaa dee ma hirgelin karo taayadaa rajo weyn baan ka qabaa aan ku rajo weynahay inaan ka mid noqdo mabaadiidii iyo waxaanu dadka loo ballan qaadayna kuwa fulinaya inaan noqdo ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala way ramax waxaa ku sugan maxamuud cali saliban ramax waa kusoo dhoweynaynaa doorashaa laga soo baxay natiijadiina waa lagu dhawaaqay maxkamadda laga warsugayaa bal madaxweyne cabdiraxmaan cirro oo komishanka doorashooyinku sheegay in loo doortay bal adiga sidee buu kula muuqda adiguna aad dhisaysay horta marka hore madaxweynaha la doortay waan hambalyeynayaa mar labaadka waxaan hambalyeynayaa shacbiweynaha jamhuuriyadda soomaaliland meel kastoo ay kala joogaan waxaan leeyahay hambalyo intii xisbiga dooratay waddani iyo intii kaleba mid walba saaka madaxweyne ayuu u yahay waxaan leeyahay doorasho fiican bay noo dhacday waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo isaguna si wanaagsan natiijadiina u aqbalay waayo in badan baad ogeedina lagu quuqin jiray natiijada aqbala anaa su-aalaadkii ugu badnaayeena la weydiin jiray waxay natiijada ma aqbalaysaan natiijadii waanu aqbalay iyana way aqbaleen oo khudbaddii madaxweynaha bay ku jirtay dee ballan baynu qaadno waxaanu lahay natiijada aqbale aad baad madaxweynaha runtii ugu hambalyeynaya somalilan baa guulaysatay somalilan ayaa guulaysatay maaha waxaynu kala leenahay waxbaynu wada leenahay waa tartan xalaala baa dhacay tartanka xalaasha ah natiijadiisina soo baxday waxaan filayaa maxkamaduna inay ku raaci doonto maadaama wax abatiniba aanay jirin gudoomiye ramax hore waxaad u sheegtay inaad suur tolanayso xil lagugu magacaabayo bal cad madaxweyne cirar hadduu ku magacaabi waayado suurka tasha maxaa ku meelyaa adeer horta dowladii dadka ku filan inama yareer baa tiinay horta waa sii tusay madaxweynu duunay anuguna dee xilal kaleanu duunayn taayadaa baqdin kama qabo waayo xanashada guusha waxa ka weyn hirgelinta mabaadiida ka weyn marka adeer anugu dee mabaadii baanu la tagnay madaxweynaanu isku raacay haddii ilaahay ka dhigo hirgelinteedii baa taagan mabaadiidana wuxuun baa hirgelin karaa nin dee markii hore soomaal gashaday mid meelahan iska joogay ama hore fadhiid isaga ahaa dee ma hirgelin karo taayadaa rajo weyn baan ka qabaa aan ku rajo weynahay inaan ka mid noqdo mabaadiidii iyo waxaanu dadka loo ballan qaadayna kuwa fulinaya inaan noqdo ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala way ramax hadiiba ay dhacdo in xukuumadda erro uu soo dhisi doona iska dhexweydo ma laga yaaba marka linaad tirado farteeda eedayay may anu ma odhanayo horta farteeda eedayay anugu waad igu ogaayay wareysigii ugu dambeeyaad iga qaaday toddobadii barwaaqada ahaa baa la gelayay rajada wanaagsanina waxay ka mid tahay noloshay ka mid tahay iyo yididiilada un bini aadanka gasha waayo maalintii ugu dambeysay saadaalinaynay waxaan kuu sheegay nebi yuusuf xilligiisii barwaaqada la gelayay inay tahay toddobo adag baynu ka soo baxnay toddobo wanaaga baynu gelaynaa ilaahay aynoo calfay inaynu nidhaahno mooyaane iyaynaa waxba isu dardaar waree saaxib adeer deekaas waa iska hadlow baa la yidhi inay gartay meel aanu ka talin oo aqoon oo xalay xafladay dhiganayaan xataa aan arkayay lahayaan siilaayaanu tacsiyadaynayna adeer tacsiya ducatoonaydii kama baana